markaan isku tagnay ee aan arrinta rogrognay ee aan dhinacyo badan ka eegnay waxaan isla garanay afarta qodob ee wasiirku ka dhawaajiyay oo ahayd xabad joojintii la soo bilaabay shalay in la sii xoojiyo oo inta heshiis dhamaystiran laga gaarayo in dhammaan inteena halkaan wada joogna aan adkayno xabad joojintaas oo isa dib dambe qof kale uusan nooga dhiman oo aan ilaalinno dhiiga wiilasheenna halkaan uu ka shaydaanku ka arrimiyay inaan ka ilaalinno oo aan dhiigooda ka dhawrno inuu dhulka ku daato tan labaad oo ah xabad joojintaas sidii u hirgasho oo dadkuna u kala nastaan dibaato dambana ay soo dhicinin in ciidamada la kala durjiyo taasoo muhiim ah u tahay in xabad joojintii ay hirgasho qaabka iyo farsamada iyo qaabkii u hirgalaysana iyo meelaha la kala geynayana si dib leh aan uga sii tashanayna hadii alle midda saddexaad oo aan isla afkaranay waxay tahay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka arrimiya arrimaha la isku hayo oo dibaatada soo celcelinaya oo u badan yahay ku badan yahay in guddi labada dhinaca oo arrintaas isla gorfeeya dhamaystira xal waarana ka gaara in muxuu ahaa aan diyaarino sida ugu dhaqsaha badan oo isla markaasna aan isugu yeerna inay gaalkacyo isugu yimaadaan haddii aan la idmo maamulka ka tashan doona guddigaas saacadu isku imaan waqtigu isku imaan doono labada dhinacba ka wada tashan doona waana idin yeerinaa haddii ilaahay yiraahdo waqtiga aan isla soo garanno wasiirada haddii aan la idmo لكن سيد أخسلا إن عند الدجنة هدي الله قضب كأفراد وآه إن أيضا لبض دينعة حقيقية وحيالها عن هذا الشيء يوحيالها جدّة حوش كشقينية وإسلق جاريتونه أيضا هوية أو حقيقية أرنتاس لما يصير كذا إن لبض دينع لبض معمول أي كان هل كان oo arrintaas taabageliya si qof dambe dhigiisa usulka ugu daadan dadka muslimiintaana la kala badbaadiyo intaas ayaan isla garanay waxa aan rabno marka inay nala qaataan waxa ugu horeeya intiina halkaan taagan waxa ugu horeeya dhammaan inta namalaysa waxa ugu horeeya